kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararka gaarka ee doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo intaba qodobka koowaad haddaba ee wararka gaarkii caawa kusoo qaadanaya waxa uu yahay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan siiqi diini maxamed burhaan bulxaan oo warka cayo wafdi ka mid a guddiga siiqi ayaa socdaal kormeer ah kusoo maray gobolka cali sabiix waxaana xubnaha guddigaasi siiqi ay wadahadal la yeesheen brefeg gobolka cali sabiix maxamed waaberi casuubi waxaana uu ka wargeliyey habsami socodka howlaha u diyaargarowga doorashada heerka gobol ee magaalada casajoog kulankaasi kadib xubnaha guddiga siiqi ayaa waxay gaadheen laanta siiri ay ku leedahay gobolka cali sabiix oo uu hoggaanka u hayo sacad iidli cumil waxaana guddoomiyaha siiqi wadahadal mar kale la yeeshay xubnaha xafiiska siiri ee gobolkaasi cali sabiix waxaana ay ugu dambayn gaadheen xarunta brefekturka oo ay ka war heleen soo dhejinta liisaska iyo qalabka codbixinta intaba jorayo iyo ubuq iyo jabuutiba waan soo marnay shaqadu aada bay u socotaa prefega magaaladu diwaaneen muddo dheer khibrad u leh waxaan shaqada nidaaminta waa weedhan tahay shicibku madareer cali sabiix iyo degmadan casijoog iyo bidinjoogba inay de si wanaagsan uga qayb galaan biroyada ka booteynaya ay tagaan iminkana gobolka tujara madaxa liiska u m p ee gobolka tujara cumar xuseen oo warkacaya wafdi ka mid a kooxdiisa doorashada ayaa waxa uu gaadhay tuulada dhay si uu u wacigeliyo codbixiyayaasha tuuladaasi waxaana kolkii halkaasi gaadhay isagoo ay weheliyeen xildhibaanada gobolka tujara si diiran usoo dhaweeyey bulshada degan dhay cumar xuseen weysaramcehimaybefuxad kullu acdaamaat usuge himaatee cummataa usuge hasaa kutekekiyey ukaaduina arxiba kaakinaahay lukamayamikii inkii arxiba kaakina usun kebinla kahini kahimeteenimi asaa kutukucenimi isin abteenihtanin koburulenle tambuletiya embekalifuxalotanasinikinkihnaarige yamaate gumcatahaa tabay lamateenala gumcata gaba kale kalahaa walaakin cidda gaba kaltaanasinasiraanu arhuma imraxisahayan cumar xuseeney kaynahyanihiya mari abneemi girag abeenimaysufuyu sinnih loodo yarin fikrajaddahaag neekaysiise weynikii neekaxsiisoonu anankaadu diggika kaynateto baadho habba siyaasalaa boolulu tabnadhin mosaynumu yaxeenisugen asaaku baadho habba wookeesiise soddonkeenkidhimmo saymarah yaxe akambaanal tohulu baadho habba gaddageanna bahtihtan borgoraamad cundhaaneyti koo cambaalaa nidda cambaltatyataa nin lugtanii nablit tuukukina wohim tagduboon waaitaanam sasoololetambulle daai addatekek conseil régional provisoire heensaakuyookee daai maritanataaminne itanahamnen bara dogon baritanahamne luknene conseil régional taamak tukteynalle fiirisemi anu daai arxe fiiro labem yelli dini yekaadu gumcatisaaku daai mari ump warkat boolul boolul ump xisbi ciddi haamasine sirnamaay cundhu kadhihiy soolul nabli kal waaga dimanunkina isla gobolka tujara un murashaxa liiska madaxa bannaan ee gobolka tujara ayaa siin daawuud calwaan oo kusii guda jira ololihiisa ayaa waxa uu gaadhay tuulada casgeela waxaana halkaasi ula kulmay tuulada degan isagoo isla markaasina usoo bandhigay barnaamijkiisa iyo qaybaha uu ka kooban yahay
Société civile ici, Yassine Daoud Alouane, Fouhat Kekeni, Asagay Lekeni, Elle Mahsitemi, Tokeli, Asagali Shiribi, Adal Obne, Sagali Shiribi, Sini Leya Mashakil Kadmi Warsini, Tokeli, Nanu, YMP Kaptana, Ardat, Amai Ardat Gaha, Marahino, Lano Kadho Enemi, Diraba Dim Lehemanu, Awai Kadun Hemfana Diramanu, Woshibi Lidine, Kim Mashakil, Kenny Luke, Abulak. كان يلوك بختاجي بكا كان يلي دافيني أول سياسة دين كبتهن الحلاه يا مريا محايا أسعد ياخمي سيبقوا هم حيشتاقي الحيين ميا والليستي تقورك مو عدنا يمرك إنما تقورك تطور ميهي مساعدة مكتي ميهي نمنعكو شعبات دلو بسنيهي درا بايكادو كان يدي بدا سنيحة بالمانوي وهو كريميكي نيسيني تكيكي معي إسبوار كان ينحي حابنيهي وشعبه ساكونا بول بولو ستنتي نكلينا imikana gobolka arta madaxa liiska murashaxyada UDG ee gobolka arta maxamed jaamac faarax oo ay weheliyaan wafdi kamida kooxdiisa doorashada ayaa waxa ay gaareen weeca madaxa liiska murashaxyada UDG gobolka arta maxamed jaamac faarax ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay bulshada weeca oo si tiro badan uga soo qayb gashay kulankaasi oo lagu soo bandhigay barnaamijka UDG ee gobolka arta ururweya ay talisiyo abaabuliya wan magaalo we god magaalo ay inta leg baabila rizuy tu qabilu jibuuti oo dhan rizuy bela meel laga soo xiriir ma jirto dariiqaas waqoot national adeertu brejdaag wuxuu yiri nimba meesha madqanaay ka joogu ilaahay dhigay dadan shaqo ugu tabaad ka shaqeeyo شغف وحنين بايا ديرت لغا شغط شغف بس نحن كاو مرا إلا بكاس قاتيا قولك كوي وحا انتبارين انو ييري وين نغطي اولا بكيسي وحا انتبارين انو يا وحا هرابا انتبا انكو مرد مايكرا وحا انك دولي سين واد هيري سين واد هشين وارسو سما واد هشين واد هشين مقالة شومير كآل يأذو قبضن وحا اقو قلندير نكا هايستو lisas ninka haysta ugu qalandheer lisas ba halka shoomeera dadkii baadiyay ka soo wala galeen magaalada isku gu yimaadeen majirada wax ka shaqo taga majiro shaqo hadii la arko shalay la jiro ni jiraad degta ku sita jiro wax kala lama arko magaalada na timadeen doktiin in asli wa bila quraan reeso maloho dalka ina ka baxsanayna dalka joognana anoo kuma kala garanayn deegii noo yimidow saad noogu timaadeen waa mahadsantihiin waxaan iga codsanaynana waxaa weeyin waa dadkiinii dadku waa dalkiinii dadku buurta buur gulbaad ku dhalateen dee inakana wax fiican baa niga rajaynaynaa dhammaateenba wax fiican baa niga rajaynaynaa inakana allaha loogu kiisoo dhiibo sidaa baan leenahay murashaxyada liiska UMP ee gobolka Carta ayaa wali ku guda jiray ololaha qaybta ka doorashada waxaana ay gaareen tuulada Baaxuur halkaasii ay ku qabteen kulan bulshadu ay kula kulmeen madaxa liiska UMP ee gobolka Carta Cimi Buux Gudcade ayaa waxa si yarsan u soo dhaweeyay bulshada halkaasii degay waxaan leeyahay inaan waxaad ka cabanaysiin insha Allah hadaad soo duceysiin oon hagaajin doono oon buuxin doono oo waxaan wax ka qaban doono habeen iyo dharaar baan ku soo jeedayno oon haddaan magacii hooyooyinka maantaan ku hadlayo inaan naxariis intii la qabtay in ka badan aan ku dari doono oon aad iyo aad niila shaqayn doono aad inaguna intaana waxba qaban waxaan u baahannahay horta inaan na karaamaysiin
oo waraaqada akhtarka jimcaha noogu ridiin kolleeyo kolleeyba annagu waxaan had iyo jeer awal ilaa aakhir aan ayiidsanahay waa EMB weeyaan taaha ka walwalina EMB baanahay ubadkayaga iyo caruurtayada iyo hooye iyo dhammaan waa wada EMB insha allah bidmillaahi karin xagga looxa maxfuudka wax ka qormaana ilaahay looxa maxfuudkana uu ka aqbali waayo dee waxaan qalbiga ka doonayna ilaahay uu nala qaban insha allah bidmillaahi kariim way helayaan muraadka halkan u yimaadeen way helayaan insha allah bidmillaahi kariim isla murashaxyada liiska EMP gobolka carta ee uu horkacayo madaxa liiska EMP carta cilmi buux gudcade ayaa waxay sidoo kale gaadheen tuulada catar waxaana kolkii halkaasi gaadheen si diiran u soo dhaweysay bulshada catar oo u muujiyey taageerada ay u hayaan oo ka soo baxday gobolka cartaad marka waxaan doonaynaa waxa weeyaan in inaad bisha afar iyo labaatankeeda hadduu ilaahay yidhaahdo aad noo codaysaan inaan annaguna wixii awoodayada aan qaban karayna aan qabanna hadduu ilaahay yidhaahdo muhiimadda meesha ogolaano haar iyo walaalahayba waxa weeyaan inaan nin shaqayno oo ni adeegno oo baahidiina de ka jawaabno kow soo dhawaada horta waxaad u socotiinna waan garanaynaayoo insha allah afar iyo labaatankeega waa diyaar boqolkiiyo boqol diyaar waad heshiin baan leenahay iminkana degmada balbala madaxa liiska UMP degmada balbala waa beri nuur celeye oo ay weheliyaan wafdi ka mid a kooxdiisa doorashada ayaa waxay isku soo bax weyn ku qabteen xaafadda pikadus waxaana kolkii halkaasi gaadheen si wanaagsan usoo dhaweysay bulshada xaafaddaasi oo si tiro badan uga soo qayb gashay waa mahadsantiin reer bekaduus ee ku dhaaranayo sida fiican ee quruxda badan leh eed u soo baxdeen dhulkii markuu ni gaari waayey inay gidaaradii fuuleen dhalinteeni eeg waa muxuu baan odhan karaa anu taa haddaan reer bekaduus nahay wax alla wixii brobleem amba dhibaato jirta bekaduus dadkii aad u yaqaanay baa maanta nii aan musharaxin waa lix qof khayraadka uu madaxweyneheennu keenay dalkeenna sidii aan uga faa'iidaysan lahayn darteed weeyaan waxa halkaana keentay waa inaan ka qayb galno EMB weeyaan EMB warqad calaamaday leedahay lagu footeeyo oo sumad u ah waa warqad akhtara weeyaan haddii aan la yidhaahdo ee ku footeyn doona haddii aan la yidhaahdo waa inoo jimcaha iyo ballanteeni bismi illahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa maadsantihiin sida ballaadhan ay baaxadale noo soo dhaweyseen shacabweynaha xaafadda bekaduus oo eelihdiisii garab joogaan arkaynaa xaafadda bekaduus waxaan odhan karnaa belbele waa xaafadda ugu nasiib badan maanta maxaa yeelay mashruucyada laga wado maanta dhalinteedu dee nasiibyadaa badan bay ka qayb gali doontaa insha allah haddii ilahay dhaaho mashruucyo waxaan u haynaa dhalinta soota de formation inaan furmo mashruucyadaasi ay uga qayb galaan ay beritole uga helaan shaqadooda dhalintu waa inay iminkaba abaabulsho aysan sii diyaariso maalinta jimcaha isku diyaariso si ay noo garab joogsadaan hooyo dhalintii iyo aabbihii xaafaddaba inayna garab joogsadaan haddii ilaahay yaaw waxaan leenahay hooyo ilinka noo soo kici odayga noo soo kici haddii ilaahay dhaa bisha afar iyo labaatankiiga inaad warqadda akhtarka noogu codaysaan ood guusha geli horena siisaan ood maadsantihiin EMB ha noolaato jamhuuriyadda jabuuti ha noolaato isla degmada balbala un kooxda madaxa bannaan ee nasiib ee degmada balbala ee uu hormuudka ka yahay maxamed ciise faarax ayaa waxa ay gaadheen isla markaas inay soo booqdeen dadweynaha degan xaafadda sagaalada ama kekjenef ee degmada balbala waxaana kolkii halkaasi gaadheen si diiran usoo dhaweysay bulshada oo ay usoo bandhigeen barnaamijka waxaan doonaynaa inaan wax nala qabanno annaguna aan wax noo qabatiin
anoona dad rag iyo dumar baan isku duubanahay inaan waxaan ururkan nasiiba noo yimiday inaan waxu qabanoo soo saaro ayaan doonan. Waxaan doonaynaa haddaan reer balbalcaadin nahay le 24 février oo jimco ah inaanu nagu rido waraaqada basaliga amba rosga. Waxaana waxaan ka codsanaynaa waa reer balbala nasiib waxa weeyaan waa xibsi madax bannaan oo ka socda societe civil bulshada raidka. Waxaan ka codsanaynaa bombaashka ilaa bikatrays societe civilka balbala inta ugu u codeeyaan nasiib. Maanta koomiinkii waa la tegi jiray, odayaashii koomiinkii waa la tegi jiray. Annaka numa imanaysini, annaka subax kasta nii iman doona albaabka ma bariteen wana oran doona. Waxaan leenahay balbacaad waa ni garab joognaa. Xisbiga nasiib haddaan nahay waa xisbigiinii na garab joogsada garab nasiiya. Annakuna dadaal ayaan muujinaynaa saan horumar iyo bilic qurux badan aan ugu samayn lahayn balbalcaadi. Aad baad u mahadsantahay walaale. Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Ras Dike Ibrahim Saciid Baduuli kooxdiisa ayaa kulan ku qabanqaabiyey unuga xisbiga RPP ee Sheikh Siraj ee ku yaala degmada Ras Dike. waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaan bulshada degan Ras Dike oo loo soo bandhigay barnaamijka liiska UMP ee degmada Ras Dike. Nous sommes sur le préparatif pour le meeting de demain, mardi, meeting final. J'exhorte notre concitoyen et les cadres ainsi que la jeunesse de la commune de Ras Dike, comme il le faisait d'habitude, de venir massivement assister et participer à notre dernier meeting. Pour ça, je vous remercie sincèrement. J'espère que demain, vous serez aussi nombreux que le meeting est passé. degmada bulacows madaxa liiska murashaxyada ee degmada bulacows marwo fatuma cawaale cusmaan ayaa waxay gaadhay xaafadda jamal ee ka tirsan degmada bulacows waxaana ay la kulantay dadweynaha xaafaddaasi degan. haddaba kolkii halkaasi gaadhay madaxa liiska murashaxyada ee UMP degmada bulacows marwo fatuma cawaale cusmaan ayaa waxaa si kal iyo laaba usoo dhaweeyey dadweynaha halkaasi degan. hadhi xarunta UNFD oo ay kula kulantay dhammaan sandikada shaqaalaha oo si heer sare usoo dhaweysay isla markaasina ay usoo bandhigtay barnaamijkeeda iyo qaybihiisa kala duwan. xaafada jamal hadday noqoto afar nigamida ayaa ka soo bixi doona walaalayaal. marka waxaan iga codsanaynaa inaad na soo wada saartiin 56-danka iyagaba anoo codaysan ayaan iga rabnaa. nimay loobeyno waxaan anaku wadnaa inaan insha allahu tacaala aan rabnaa inaan nin noqono porte parole inaan nin noqono aan rabnaa. waxaan noqon doonaa inaan ninka iyo dowladdii sareba aan isku keen xidhiidhino wixii cabasho inii taalana annaku aan madaxa ku qaadano aanu la tegno xarumaha sida inspection de travailga aan nin noqono porte parole amba avocaagiina ha noqono aanu rabnaa insha allah. iyada oo ay la xidhiidho kulanada qaybta ka doorashada ayaa waxaa madaxa dhiiska murashaxyada UMP ee degmada bulacows marwo fatuma cawaale cusmaan ay soo booqatay dadkii ku guriya beelay dabkii qabsaday isaaka xaafadaha qaar ee ku yaala xaafadda saddexaad ee ka tirsan degmada bulacows. mar ay halkaasi ka hadashay marwo fatuma cawaale cusmaan ayaa waxay sheegtay in ay qaban doonto wax waliba oo karaankeeda si ay u gurmato isla markaasina ay u gargaarto dadkaasi ku guriya beelay dabkaas. maanta aad iyo aad baan ugu xunahay dabka ku yimid xaafadda kartitrwa annagoo ah koondidaayada kominka bulacowsa gurmadkii ugu horreeyey ayaan maxaan ku idhahday halkan nimanay si aan ugu gargaarno walaalahayga masiibadu maanta ay ku dhacaabsatay. iminka sidiseega ayaa loo furi doonaa dadkii halkan gelayay premier necessitegii weeji annaguna sidaa ugama hadhayne waxaanu dowladda u weydiinaynaa hadduu ilaahay na gaarsiiyo inaan mucaawinada kalena loo soo dedejiyo annakoonu ka seexanayn. taana waxay tusaysaa walaalahayaga inaan ballan aan u qaadnay inaan habeen iyo dharaarba garab joogsanayno waxaala wixii loo qaban karayana inaanu ka hagaranayn.
murashaxyada UMP ee gobolka Cali Sabiix ayaa weli ku guda jira oo lolahooga qaybta ka ah doorashada. Madaxa dabaliiskaasi Cumar Axmed Wacays oo ah gudoomiyaha goboleedka ee xilku ka dhammaaday ayaa waxa uu la kulmay dadka sida gaarka u shaqeysta iyo entrepreneurada ka shaqeysta gobolka Cali Sabiix oo ay u soo bandhigeen, isla markaasina ay kala hadleen barnaamijka. La doonayaa maalinta Jimcaha ay bishu ay tahay 24 in qof kastaba waajib ka saaran ee dalku inuu guto xereen noo dhiseen birooyin siiyeen meel fiican bayna siiyeen. Halka waxaan diyaar u nahay 160 baabuur ee sentiyada iyo fahmiyadoodaba inaan kuwa la ridi doono dhufatay. Waxaan leenahay 100%. Si gaara annaga ayaa waxnu noogu hoosay EMB. Walaalayaal, horta dhammaantiinba waad mahadsantiidiin. Sidii aan baaqi aan igu yaannay ee nagu soo jawaabteen aan noogu timaadeen waad ku mahadsantiidiin. Kolka waxaan shaqaale iyo santiigada iyo qolo kastaba aan ka rajaynaynaa inay noo footeeyaan bisha 24-keyga. Waad mahadsantiin. Foodkuna waa 24-keyga waxaan footeyn doonaa haduu la idhaaho. Dhammaantiin wada footeeya. imikana gobolka dikhil madaxa liiska UMP ee gobolka dikhil Cabdiraxmaan Yunis Are oo ay weheliyaan kooxdiisa ayaa waxa ay gaareen tuulada Yuboki, halkaas oo ay ku qabteen isku soo bax ay ka soo qayb galeen dadweynaha degan tuuladaasi Yuboki. reer Yuboki, sida quruxda badan la sharafta ay noogu soo banaanbaxeen way ku mahadsan yihiin. Hadalka presidentka odhan doona, v presidentka odhan doona ma badinaye. Waxaan leeyahay reer Yuboki oo wixii inagu yaqaanay jeebabkiina gacanta geliya, wixii inagu yaqaanay la soo baxa. Waa ku mahadsantiin reer Yuboki saa soo baxdeen, sidaa waali usoo garjoosateen, liiskiina saa soo garjoosateen. EMB warqada akhtarka yaa noo balama EMB yitoobakotu Yuboki maraay ondu ka dhaay labugsay asaaku neesolteeni micinna neesolteeni kursala gadasiini gacisna yookee yidokanu EMB dokanu yookee eema fooxanino ni hadafaa taarigteeni nagay taarigteeni annagu fannama warqad cida xaagu warqadna ciday EMB dokonu ciday tamaate gimcatay namaate labaatanna kee faraa nagay nee ciday boolkee bool nee ciday. Ibaaro anahay Yuboki anahay Yuboki shayib anahay gadagay wasalaamu calaykum. madaxa liiska UDG ee gobolka Dikhil Cabdulqaadir Xuush Xareed oo ay weheliyaan kooxdiisa doorashada ayaa waxay gaadheen tuulada Kontali, halkaasi oo si diiran lagu soo dhaweeyey, isla markaasina ay bulshada Kontali usoo bandhigeen barnaamijkooda. Waxaan la hadlayaa reer Kontali, waan la hadlayaa odayaashoodii, inamadoodii, dumarkoogii baan salaamaya. Talabaad, waxaan u soconnaa waxa la yidhaha conseil regional oo 5-7 mar la sameeya, aan u soconnaa ragga 7 sanood bayay meesha hayaan, 7 kaasina ay joogaan dadkii Dikhil iyo wixii u dhawaaba dadkaasi waxba uma qaban. Laakiin waxaan leenahay ragga mowlo galbeedka 7 kaasina jooga Dikhil iyo wixii tuuleeda waxba uma qaban baan leenahay anugu. Waxaan is leeyahay maanta halay dhisaa leh reer Kontaliyo, anaku waji cusub baan wadnaa. Cabdiraxmaan Yunisiin uu nii yimid uman balay intaa uu 5 taasina iyo 10 kaasad u hayo uman balayaano. Hadday beero noqoto, hadday wax kasoo noqotaba iyo kama soo dhaafto meeshaa marabaa lagaashka toolaya aasicelaan kani midna waxay dhinkaa ma arag bale. Dee waxaa leen anaku waji cusub baa wadnaa baaleen anaku mucaarad dowladda kuma nihin. Anaku dee reer Kontali waan la joogayna, kii buka waan ogaanayna, kii wax u baahan waan u tabayna, dowladda waan u tabinayna. Anu bisha 24-keeda waxaan doonaa inaan noo cudaysiin baan doonayna. haddaan dee wax nii qaba weyno dee nima soo horjoogsan karayno. waxaa nii horjoogana waa gabdhihiini ciyaalkiina Dikhil weeyaan war anaku deeq waxaabaa sidnaa
waxaan leenahay dee reer kontoriyo waa maatantiin waa kaas afraatanka bisha dooeeda warqaddan noogu codayaa leenahay. ugu dambeyn gobolka ubuuqo madaxa liiska mb gobolka ubuuqo maxamed xumed ismaaciil oo ay weheliyaan kooxdiisa ayaa waxay qabanqaabiyeen isku soo bax iyo weliba kulan ay kula kulmeen culammada waxaana kadib ay usoo bandhigeen barnaamijkooda iyo mashaariicdooda. dawadayaal wanagaynta wararka gaarka ee doorashooyinkii caawa balse qadar iidha kadib waxa aad la socon doontaan qaybta dooda ee u dhexaysa murashaxyada u caawa idiin soo jeedin doona wariye khadar cabdilaahi.